daawadayaal kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii haldoorka haweenka oo toddobaadkii hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga Star TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Toddobaadkana waxaan waraysi kula yeelan doonaa barnaamijkeena haldoorka haweenka wariye Saynab Maxamed Cabdi. Saynab, waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka iyo weliba studiyahayga koowaad ee Star TV. Hodan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahadcelinayaa barnaamijka haldoorka haweenka oo toddobaadkan adigu casuuntay. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa guud ahaan howlwadanada telefishinka ee ku hawlan suuragelinta barnaamijkan. Waa tahay, anigu mar kale iyo mar saddexaadba waan ku mahadnaqayaa waqti adigoo ah waqtigu kugu yaraa. Waad waqtigaygii wallaahi soo casuuntay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad go'aankayga ku timaado. Saynab, intaanan hadalba badin, kolay gabadh wariye aa baa tahay, saan horeba u sheegay, dad badanna way ku yaqaanaan, dadna maantan doonaya inaan ku baro. Aad iyo aad. Labaduba iyagoo wada arkaya. Marka horeba taariikhdaada iyo Saynab waa tuma. Horta aad iyo aad baad hodan u mahadsan tahay. Dee kolay taariikh badan inagu ma hayno oo in yarna waynu jira. Dee haddii aan maxaa la yidhaahdaa aan lays weynaynaynin. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay mahadiha ka gaadho waqti fiican buu Ilaahay na siiyey oo dalkeenni oo nabad ah aynu wax ku baranno, waxna ka noqonno. Waa wax Ilaahay loogu mahadceliyo, looguna mahadnaqo. Si yaroo kooban haddii aan maxaa la yidhahdaa, dee aniguba odhan jiray aan iskiin bara daawadayaasha iyo aan odhan jiray iyo martida maanta waa aniga ay taagan tahay. Magacaygu waa Saynab Maxamed Cabdi. Waxaan ka howlgalaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan ahay boordka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solsha ama guddida ugu sareysa. Waxaan ahay arday jaamacadda dhigata. Waxaana qaatay political science waxa la yidhaahdo ama maxaa la yidhaahdaa siyaasadda ha ayaan iyo xiriirka caalamiga ah ayaan hadda bartaa. Muddo ku dhow iminka aan siiba fogeyno aad u koobanna saxaafadda waan ku jirayo. Sanadkii 8-aad ayaa iminka ii socda, alxamdulilah. Waa markii ugu horeysay ee aan soo fadhiistay in lay wareysto, inaan aniga dadka su-aalo weydiiyo mooyaane. Marka maanta waxaan leeyahay daawadayaasha, wixii aan idin weydiin jiray ayaa maanta anigana lay weydiinaya. Wayna kaa aad iyo aad aad iyo aad. Marka hodan mar kale waan ku mahadcelinayaa walaalo, waqtigana waad u qalantaan in laydiin huro. Shaqadana waan ku dhex jiraa, waan garanayaa culayskeeda. Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Waad mahadsan tahay hodanay. Waxa weeyaan walaalo, markii aan yaraayan wax dhiganayay, waxaan aad iyo aad u jeclaa inaan gabadh saxafiyada noqdo oo aan soo gudbiyo dadka weliba aan codka lahayn codkooda. Oo maxaa la yidhahdaa, waxaa jira dad badan oo aan cod lahayn oon codkooda la arag. Marka fursadda keliya ii suuro gelin karta inaan dadkaa codkooda la helin in la helaa, waa inaan shaqadan soo galaa oo aan dhabar adeeg badan muujiyaa, kadibna aan qofkaan rabo aan maxaa la yidhahdaa ku wareysto. Sidoo kale waa shaqada aan ku muujin karo horumarka dalkayga uu gaaray. Waa shaqada aan ku muujin karo dhalinyaradu waxay qabatay. Marka waa shaqo aad iyo aad u wanaagsan shaqada saxaafadu, waana shaqo ilaa yaraantaydii iga go'nayd. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku soo galay waxaa kamid ah inaan anigu wax ka barto. Oo qofku markuu saxaafadda soo dhex galo, waxa weeyaan waa qof muujid ka culus madaxa laga saaray. Waxaad la hadlaysaa qofkaa aqoon badan, waxaad la hadlaysaa qofkaa aqoon hooseeya, waxaad la hadlaysaa qof waaya arag oo dunidan kaaga soo horreeyay, waxaanad ka sheekeynayso sanada ka hor soo maray. Marka waxyaabaha ay xiise geliyay ee inaan soo galay ugu dhaliyay waxa weeyaan inaan anigu wax ka faa'iidaysto, wax ka barto, inaan bulshada sida danyarta oo kale, dadka kala duwan, walahu waxna ii suuragalan, waxna aanan weli ka gungaarin, ayaan walaal igu kalifay. Alxamdulilah, waanaan Ilaahay waana igu guuleeyay, haddana waan ku dhex jiraa. Waqti yar ayaan ku jiraa saxaafadda. Dee marka loo eego dadka 30-ka sano, 40-ka sano, Yunis Cali Nuur iyo halkay joogaan maanta macalimiinteenni, waxa weeyaan waqti badan baa inoo haray oo aynaynu ka faa'iidaysananayno ay noo mudan tahay ka haween ahaan. Waa tahay horta waano Ilaahay baa na aqbalo dumarkii waxba jiray. Markaad leedahay ee tahay gabadh wariye ahna Saynab, kulowa saad sheegtay dad badan oo kala duwan baad la kulantaa. Marka aad barnaamij qof soo casuunto ead wareysi qaadayso, dareenkaagu soo yahay maxaa dareentaa?
خذنا مرحلة ذهوي كل دوينهن وقت واحد ترتئن قفك صحافة أتكون الصبح هاي قفنا أنا كجرنينين أضربتين أتسوع سنت قفان كجرنينين أذكى رادع الصو وحات كربته وين وحابلا جاي وقف جين وقف ورئيسي هرسال قلايو سياسي هاي ده تنا وحد عكرت هذانا إنه أذيك السؤال ديب كويدي لكن أنا أذكى جوابي كرينين وايد الشقة دي وابتكون الصبح حلا جابا لا ببرامج ما صدق برامج أنا أذكى شيء وحد عكرت إن قف كشانس بكوايو أنت الله بلنتو برامجك شغالات هاي حبين دم بع وحلا جاي بلبه حبين كده من بحي بروايدي تكي وحبا دعاء بسينة بعنية كشخصي هان ويك بلا يقبطها ويك صحي ونقطة مال وكا ولبا إن هذا نود يتنو حد عدا إن قف كان أتكق بنا سامي يقان برامجك هذا ما يقان وقتك كه بحي يصدد أطميئه إن لقاه الدنيا نتشغالات هاي إني عنا نكود عيسى هدي أدويدو إن مركا وقت يدو وقت جاوح كبرية وحن قرنا يا وقت أن هل قفنا تام بلاميو هل كعقفنا وليبا ويقبل لنا قاعدة إنه إيه ماده هدول هيد هذا هبين دم بقى حساب تمو إنه إيه شرا ده إيه شرا ما هي قف كهولي يا شبا إلا قف جوا حبلا جين مسؤولي وحفلات تجو شقق كلا قصوا بيرتو قف كادو قف لني راي فهم لقي سير غير كيسا كلا أي هولي كقت ما تو مركا عمل هي الخبرة دي قف كلا قصي ديارس كورن يسي مركا هري مركا عقبات ده وحن هل كان قف يدين يا محل هذا ولا لا هيجا إن هل كان سامري ما أنت كتشرة مركا هل قف لا بلانتو قف كلانا بلامي قف كا أشيك تايم هاو قبل إن ربطين البرامج كقبته سي هدي قف كني وكاجا مقنع هذا برامج كي أنا وكاجا مقنع ميت كلانا ولا جا قد بكلام لور برنامج قبصو سوق برامج كوي يلاك كلا قبصو سوق كاس كوي يلاك كلا قبصو سينو جابو إيمان إنه برامج كاجي ماشي ده إلى أمد بتكو حلان تاكو دعوة نيسا عقب ضاها وحكم إذا قف بدور إيسا نيسا سؤال بدو يدين إيسا وكاحنا قيا قف جرالي قلني يا واضجة صحف هذا تاي معرضة تاي ضمير كان ضد كدبدة شو جاي إني قف الشوابا إني عيد سك عليان إني وحاسمين أذيع كوجو ما قفلنا كلي أذيع وح كوجو قفل إن تقول كاجا جادو قال كاجا نمحي قف كان الساعة سنتي استقف رحسن إن حكت بالشد ربتي أتسيسو استقف رحسن أو كاتجا مسؤول كاجا عنا بك كاجا من سوينا دلقات كذي يلا مركب وحنلي بالشد أنا داونسا وحنو إيدين ديرنا الحمد لله شقذا يدو دير تاي ضد كا دلقات وحويان إن سمير بدن ضاد بالقبان الساعة ضاد ده وحلاقة بينا ما هي واحدة صالحان بس تحت حسبي وكرات كقبان الساعة إنه متكامق نادا ذي مهم كوماها حضوم متمقنا ضاد ده ذي هو حلاقة بينا دي أنا أما يبلشد عن أنا كهجت ما توقف كاسي سد في عم حد سوى عسومي لي وحلاقة يا بعض من الوقت بدن كوب حسين توقف كيس وحشو لكن إسقو أنو كو إيمانين أما بدي أمراد يشو أما بأنو ربين بوريس كديار أهين ده وحويان وعقبات ساعات كستوقف كصحفي وحو كفكرية برنامج كيس نستوق روح بدنا لها صدوا بالشدة وجوحري لها صدوا لحد نقل لها بالشدة ورالي قل لها والله هو سؤال مهم أنا قلت جي ما تعقون كرر صناعي واضح ما تصدق هذا أنا أدري واضح ما تصدق وياي وحياة بدنا واحد شلة لجاي جوا أي أريكسن يا هل كان أنا وح ولي سنة مرايا سيدس أنا وقت بدن أي لا تحي أنا قلت إذا هذا نوع حسلي وقت أدوير وأي مركان أركو أفرت السنة دت كنت شري صحافة ده مركان أركو ده أنا نوع حسلي كوب متهجد ركعت بعد ما تصنت هاي مش كل إن قفوا حب القف لي ريحي وتن يقول لي حي دين تروح إن فرس أي مركات إن أرك توقف كسر هي هوس أي قف كهوس هي أي كورنيسا مركان مركز تبقى قف كستوي حكوا إيجي هريليس إنه إيجا ومهم إن وسؤال إيه إن عن كهلاي إن أذيع إن سينبهان ونوحن أنا يقول عمر إنه قنيسة إنه كفر أحسن هاي إن هذين أصلاً قن حق السؤال هسيني إن واحد هاي إن بورك صلت سياد عرب باب تمر كيات شيء جيسي إن هربعي هري إن بورك أمر كان لين هاي أذوا ستاف كبدن إيه كهول كلا إن صلت يمسونين تحك سر بهذين أصلاً كلا بندق نضد كتاوذي أشع إن سيد بس كتيم بورك صلت إن هذا ناي بارك مركّل اللي أما بي أو دي جو حويان كنت ده أقص رئيسا إن أورك مركّع أورك دونها هذا وارن تا أنا كهول جلانو كهول جلان مركّع إن أنا كو وارن تا وحنا كتر أورك صحفيين تسمعي لاني صارت بارك ده أقص رئيا شن إيه طبعا قف بانو نايس تحيط طبعا قف وكم ده وارك لبقى بدود بانو كنا هاي إن بارك كترنا وأنا كا يحيى محمد عبد الله حيادنا لي إن هرت وسؤال بلارن هدي ليه هذا استجابات كتير مادن إن لكن هدي عندك كوسو كابو إن مسهلنا إن دورش على كلا هيا إن مسهلنا أديكو قبري إن أترى هذا رقبنا ترتمية
ومانت كلي شعلان لها اللي بدأ سنين رق نقضان عشان يتبان كبار رق وضع نقضان إنا تلاهدو ما سهلا ناس حافظ السوماليان أو دن أو دورشة جليسة عشان يتبان كفو كلية اللي قدونيو إنا تقدقونا دح يستاكتو تلاهدو بل هدا أنا مركيغا كدو مرهان هلي دقيستو وحنو شيغي يدو مربضان أو يداوني إنا أنيغا إيا حياة فرصة كهلني محالي رهدا إسكاشي لبضي دن نقيمي أنيغا إيا والاشيان آدي يدوك مهد إلنيو وحويان iskaashigu gacmo wada jir ay wax ku gooyaan marka waxyaabaha aad ka ugu muhiimsan ee imkaan taabanay waxa kamida in aniga iyo hayaad bay isku nimi deetan waxaan ka wada hadalnay sidii aanu urrada jiray marka qaar mid aan la shaqayn jirnay ba jiray waan ku qancayna siyaasadiisi marka si aan uga meel kale u raadsano deetan waan sheekaysanay wax baan u qorfeynay go'aan baan wada gaarnay in badan haba wax ay raadaan dumarku wax ma qabsadaan dumarku halkaa ma gaaraan dumarku halkaa ma tagaan in markii aan go'aansanay inaan wax wada qabanno waan is aaminay annagoo dumara wax laga yaabo dad badan ay daawanayeen aad u dhoola cadeeyaan annagoo dumara waan ku faanayaa bila dadka qaar ay dhahdaan xayaadiisiina markasta oo socodad siina baragta xayaadood aragta oo mar walba saaxiib kale waa sax waa su'aal wanaagsan in maxaa qofka iska raaciya waa inaad isku dana noqotaan waa inaad dantiina qofkan iska dhex aragtaan markaasad bulshadana wax gaarsiin kartaan wax weeyaan markaad qofku wax isku ogtiin ee aad wixii intaad halkii ka wada qaadaan aad ku wada guuleysataan wax weeyaan waa wax lagu baahan waa guul waa wax u baahan inay dumarkuna bartaan wax weeyaan waan ku heshiinay inaanu halkan wada nimaadno xataa waxaan ku heshiinay haddii midka ay timaado inta kalena aanan imanin haddii imika anigu aan imaado oon xayaad weyno in laba siyaabood baan ku heshiinay in haddii fursadda markaa aanay ka meermayn aanu banayno midka ay meesha ku jirto aan ku adkaysano si aanaan uba kala cadhooninba falilaahi xamdu waxba yaan ku dheeraaninay go-aankii aanu gaadhnay ilaahay wuu na gaadhsiiyey waxaan halkan uga mahadcelinayaa oo nala garab galay guddoomiyaha maxaa la yidhaahdaa soonsaf musafe sacad dhabiil oo ka mid ahaa guddidii markaasi wax xulaysay iyo xasan maxamed yuusuf iyo dad kale oo badan oo iyaguna guddidii ahaa waayo abaalkan u haynaa waxay tahay markii guddida adigu ma ogid halka wax lagu garfaynayo marka lasoo dhex dhiga la yidhaahdo intaas hablood baa soo codsaday CV-yadoodina waa kuwan sidee baan u kala xulnaa guddidii in soo xushay anigu inta kalena waan u mahadcelinaya markaa maan ogeyn laakiin dadkan codsiyada u geysanay ee nagu garab istaagay ayaa labada qof aan xusay ka mid yihiin mustafa sacad dhabiil iyo maxaa la yidhaahdaa xasan maxamed yuusuf oo aniga saynab ahaana saameyn weyn agtayda kulaho tan iyo maalintaas saxaafadda soo galay qofku coach la-aan coach ciyaar wax weeyaan group kasta oo ciyaartooy coach waxay leeyihin guddoomiye imean kaasi wuxuu ka sax ciyaarta halkaa kasoo gal halkaa ka istaag dhinaca uga bax dhexda istaag adiguna haddaanad ka saxafiyaan haysanin qofku yidhaahda meeshaa taagantii soo maray onkoona halkaa ka dhaqaaqo halkaa gaad ma heli karta fursadaan maanta kaga mid noqday in xasan maxamed yuusuf wuxuu ka mid ahaa dadkii ii fududeeyey marka aad baan ugu mahadcelinaya waa wareysigii koowaad ee maanta layga qaado in waan guddidii markii ayna soo xushay meeshii baa la yimi guddidu markaa waxay soo xulayaanuun dadka tartamaya iyagu kuma soo saarayaan iyagu kuma siinayaan wax gaara laakiin dadkii lasoo xulay tartamayaasha ahaa ayay kaa cawinaya inaad ka qayb gasho hoolkaa markaad gasho adiga iyo nasiibkaaga iyagu wuxuunbay kaaga yara aqoon roon yihiinun meeshan iyo wadwaditaankeeda iyo in la yidhaahdo maanta shanta hablood ha tartamaan bal laba inay kasoo baxaan laakiin inay wax kale ku caawiyaan ma awoodaan oo de meeshii dhexdhexaadnima la doonayaa hoolkii baanu nimi anigu markaa waxaa khibrad ii yara ahayd doorashadan doorashadii ka horreysay ayaan imi waa niyad baa i gashay laakiin waqtigaa fursadu maan helin muddadan saxaafadda ku jira oo koobnayd iyo khibraddan lahaayo aad u yarayd oo dee iminka sanadba hodanay sanad ka dambeeya waxbaa kuusii kordhaya waxbaa kuusii koraya deetana markii aan howlka yimi in tartan baanu galay waxaan diyaar u ahayn in codna lagu doorto umaynaan bislaanse inaan cod ku nimaadno halka hadaanay ururka saxafiyiinta somaliland ee soljaka gabdha ahaan kootaa lagu yimaadaa sababta oo ah dee intaasoo nin baa tartamaya dumarkuna markasta saxaafadda way ku yarihiin marka haddii la yidhaahdo cod ha loo qaado way yaraanaysaa in hablihii ay soo baxaan waan ka jeclaa maanta anu halkaa fadhiya inaan cod ku yimaado laakiin noomay suuragelin si xeegana xeega u noqoto ilkana u nabadgalaan waxaanu isku daynay inaanu halka nimadno anagu aan wax ka bedelno xeerka maanta jira ah in koota hablihii lagu keeno oy dhacdo mar un in lagu yimaado cod ay habluhu ku yimaadaan
waanu nimi doorashadii baanu galay inamo badan oo walaalahay oo haddaan maanta isra kow iyo laba dhaan halka ka xusi karin ayaa nagu garab istaageen tii hoolka lagu jiray. Waad garan kartaa xamaasada qof kastoo doorasho soo galay inuu garanaya kala jiijiid waa joogtaan jecelahay kala jiijiidasha way ku daysay. Maxaa la yidhaahdaa meeshii tartan baa la maraya, tartan baa la maraya, tartan hadduu yimaadana adiga iyo walaalkaa kala fikir baa tihiin. Qof waliba inuu halkaa tagu doonayaa hablo badan baa tartankii kasoo qayb galay. Falilaahi xamdu aad baan ugu mahad celinayaa hablihii maalintii tartanka noola galay ee nooga tanaasulay sidii aanu halkan u iman lahayn. Waxaan ka xusayaa walaashii Hiba Haaruun Ibraahim iyo walaashii Warda Axmed Roble oo qofna wasaaradda warfaafinta ka socda, qofna TV-ga Hon Cable TV. Markii doorasho la yimi waxaa la yidhi war waa dumare ma heshiinayaan aynu dhex galo, waxaan kuna anaga heshiinayna. Dabadaanu sula baxnay, waanu isku soo xaal warannay, ma garatay? Waxa guulno ah intan hoolkii kusoo noqonay inaanu soo kala baxnay anagu weliba raalli ah, oon isxagxagan, oon isjiijiidanin, oon waxba isku hibeeyey oo raalli iskala noqday. Markii aanu halkaan nimi cagta waxaanu saarnay sidii aanu horumar ururkan saxafiyiinta Soomaaliland ee muddada 15 sannadood la soo waday ee lagu soo tabacay ee dadkii naga horreeyey nolol adag kusoo dhiseen inuu anagu isagoo dhisan oo guri le aanu nimi aan halkii uga dhaqaajin lahay. Kahabla ahaan garab weyn buu nagu siiyey gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, wuxuu nagu garab istaagay labadeeda hablood maadaama aanu raggii ka yarnay. Waxaa taa aanan cod yeelan karin haddaan labadeedu nimaadnoon codkayagii loo eegayo, maadaama 15 qofni 8 qof ay haldheeri waxaa lagu ansixinayo in inamada 15 xubnood gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka xoghayaha inay markasta naloo tanaasulo, naloo eega marxaladeeda, codsigayaga naloo eego, iyada marmarka qaarkood aan xoog isbidno. Waxaa la yidhi in maamadi maxayd weel farda raacda far space mooda, dee haddii 15 maalin kasta aad la taliso oo aad arrimo ka wada hadashaan, marka dambe waxay noqonaysaa inaad adiga laftaada nin go'aamiyo aad arrimo soo saarto. Marka waaye aragnimo badan baa nooga kordhay. Haweenkii waan la kulanay, meetinoon u samaynaa in haddii ugu yaraan tobabar la qabanayo oo 10 inaan la soo casuumo. Markay ugu yartay in hablaha haddaan 10 weyne 5 baan ku darnaa, haddii guddiyo la sameynayo hablo way ka dhex muuqdaan, in haddii maxaa la yiraahdaa shirarka gudoomiyaha iyagu waxaanu hool stationkayga dhexdiisa ama goobtayda dhexdeeda ku sameynaa kulamo haweenko keliya ah. Haddii aad iminka bejka aan hoodanay halkaa dhammaystiro, haddii aad iminka gasho bejka ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja gudoomiyaha iyo in ka ku dhow 35 hablood ururka oo saxafiyiinta Soomaaliland ayaad arki doontaa sawiradooda oo lagu casumay si ay uga wada hadlaan caqabadaha maanta jiray sidii looga gudbi lahaa. Marka waxbayan hadalka ku dheeraanina ka dumar ahaan waxaan u nimi inaan kootada in laysku doorto laga gudbo, in habluhu labada laga gudbo oo haddii 10 rag noqdaan 5 hablo noqdaan, in maxaa la 3 sano ee aan joogno insha Allah aan isbedel sameyno. De sanadkii labaad baaba hadda noo dhamaanaya alxamdulillaahi, wax badanna ka ururahan waan dhaqaajinay oo maxaa la fursado badan Ilaahay uu noo suurageliyey inaan dee hore ugu dhaqaaqno. Ka dumar ahaana waan wadnaa sidii aanu halkaa hore uga sii dhaqaaqleen, de Roma maalin laguma dhisin hodane. Waa tahay in walaahi waa in waxyaabo badan lagu daydaa way ku jiraan. Haddaan weli su-aasha waxaan kusii jiraynaa Soolja, markaan anigu saxafiyad baan ahay, aan doonayo inaan mar uun halkaad gaadhi aan gaadho, intaanan iman kootada doorashada midna aan soo gaadhin, Soolja la xiirayaa uga mid noqonayaa wado aan marayo ma tilmaamaysaa ma jirtaan? Waad mahadsantay hodani, waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Soolja waxaa loo marayaa waxa weeyaan xafiis baan magaalada Hargeysa ku leenahay, waa ururkii haweenka iyo dumarka Soomaaliland ay ku midaysnaayeen. Xafiiska markaa tagto waa lagu register gareynaya ama waa lagu diiwaan gelinayaa, laba sawir baad geynaysaa, foomna waad buuxinaysaa. Maxaa la yiraahdaa wax ka yar $3 ayaad, oo shilinka Soomaaliland waa 20,000 oo shilin ayaad bishii qaadan ahaan ururka ugu darsanaysaa, xaaladiisoo dhan baad la soconaysaa. Markaad intaa bixisa adigu faa'iidada helaysaa waxa weeyaan qof tirsan baad tahay. Haddii maanta tobabar la qabanayo qof joogaa tahay, haddii saxaafadda laga doodayo qof joogaa tahay, haddii haweenka laga doodayo qof joogaa tahay, markastoo lagu baahandan lambarkaagii iyo telefoonkaagii iyo maxaa la yiraahdaa dhaatadaadiyo dhammaystiran, barnaamijkaad qabato, halka aad joogto, haddii caqabadi kaala soo kulanto stationkaad u shaqeysa waa laydin dhexgeli karaa. Markaa waxaasu dhan baad adiguna faa'iidadii aad helaysay xafiiskii baad imanaysaa. Waxaan leenahay library ama qayb bugaagtaan ku kaydino, ka saxafi ahaan markaad timaado bugaagtaasaad akhrisan kartaa.
internet baan sameeyay computer aan dignay computerada iyo internet kaas waxa waxaan ugu fududeynay in qofka saxafiga oo halka wararka kala socdo haduu rabo ku edit gareysto in wararkiisi website kiisi ka update gareeyo wararka halka ka gashado in maxaa la yiraahdaa agaasima ayaa noo jooga oo in maxaa la yiraahdaa madaxii programmada noo jooga ama barnaamijyada wixii aad tala haysa gudoomiyihii ba markasta jooga gobolada haday noqoto xubin gobol kasta xubin baa noo jooga burco kale kiisa axmed digaala noo jooga gudoomiye ku xogeenkii ururka ah in boorama haashim cumar good baa noo jooga in berbera عبدالرحمن مختار عبدالرحمن باجوجا إن صراف باع رجابو إن نجع أويا جوجا ملك است وحكو جوجا حبين كمدا وهذا استوانجل استرهذا الله حري ذكرتو الله اللي كرتو وكوجو حري كركو نفوذ ذين كرا حك هيه باجوجا إن حسين كردي أو يسجلفتي سو حكتي عضو بهتكو سينية مرك هذا ضربتين اعتماد عضو كمدا أو مددي لسه شقيني أي واحد من الصدور الشدي هم بعض لذي صحف نوات وح كار تاجنا ما تشرو قبل بعدهاي أنا جينا ونكوتشونا لا تليا هن هذي محل غير هذا أنا جا كوتشونا سيدي أنا عقبتي أنا سمر سيدي اللي جا جود بيو حن ديار كلنا هاي أنا جو تي أنا سمر إنا متكفض ضدي مكمرتو هذي أنا جو نحب إني ما دون إن إنا قدومي أما كحجين أما حك هيا أضو ترتن ترى أنا جو ديار كلنا هاي أوبل إنت هل كان ينتاجنا إنه هراء وقدر قاقنا كاو حن ماليني هذي جا ينتهي داون إسابه هذاني إن سفيا عن ها ما ي كل إنتين داون سيدن كبا أن ما أنت جرا كرتان لكن هذاني عقبت وحي كتاجنتين صدق هذا سنة أورك كتير هديات كسوق قبل كل ويدو هديات كونتربيشن كي أورك بحون ويدو أما قاران كي أورك هدي عاد إن تلوين كي أورك ولها عاد أنا لبس عنين بحيرك هالكم مرة يوم أنا سياسة دي أورك لس عنين أو ما أنت المقصود دارش هذا عيسرق يضم ربان الله هذا آت ما دوت راد دارش هذا ما كقبل كليه دي واحد شو قمت كحقوق بدنا كحق بدنا صدق هذا سنة دوت بقى جدي دلش قيني حتى أورك ما أنت هدو بورك كم من نقطة لقاشنا يقرن يهلك وحمر يعني دوح خبرات ولا يهداتذي وحب ولا سعودي. آديات. ها والسؤال هناك سألك واحد كهم لي إذا لفت جي إذا إنن ما تجرن إنه وتذي لهم رجيء إن صرتها. واتعين. صحفية بعطيين زينب. وياها. إن مركي هواينك وصحبات السود أحكي ليان كل هري بدن بيأمي سيهين فالأذيع إن مركي السود أحكي لي سي أقبضي كهجوريني ما حي حي. إن هذا ناي مركي. شقة بلابس وح بدن بتكون فكرة سا وح بدن بالسويديني سا شقة ذن إن حكي غير كأكله هبل بدن عقب ذلك على كل ما وحويان وح بدن بعشرة وعد سويديني سو إن شقة ذن أو عدد كقربو أميسين بين أنا في أنا إني أنا وناك سنين هرت عدد كيداوني هلكم حنوجش يجي شقة ذا صحافة ذلك هذا إن لم تهاي دخترك هبل بدن الخاطر إن لأنه لو جرب استياجة إن لمتي معلمات صبح شقتك في سكول وحكا صار جيسا إلا ما لمتي إن حك هنا حبيس شقتك جيسا وحن شيء جي حاجة شقة ذا كلامتي لكن إن تاوي كرستمر كلاو إيجو شقة ذا هبل عصحفين تهيا أنا جو مركي أن شقة ذا سوقي وحنا ركنا جو مهذ إلنا يا أباي هو يدي هو يدي هذا نعيدي يا أباي محمد عبد حسن يو الله ذي ويجو جرب استياجة إن نقول كي جارو هيا ويجو جرب استياجة إن محل هذا الشقة ذا aan galayo oo waliba aanan garanaynin cid xataa ii dhow oo aan kaga dayday aan jirin rayga aniga iga yimi reerkayga ku cusub ee ah inaan gabar saxfiyada noqdo way igu soo dhaweeyeen waana igu garab istaageen guusha aan maanta gaarayna waanu nisbaynayaayo waxa la yeeyay waad ku mahadsantay waalidkay sida fiican aad igu garab istaagteen inaan halkan maanta soo gaadho caqabada gurigayga kala maan kulmina waa taas walaa igu garab istaagay shaqada markaan imi meel waliba duruf shaqo kasto dad xog hayn tahay oo aad xafiis u shaqo tagto caqabad badan kulmaysa umaduna way la kulantaa anuu ma garanay sababta inuu uga cabasho badanahay gabdhaha kale kulli in shaqada laftigeedu waa diyaar sheegay in kala culus tahay ha caqabaduna culays ka soo yeelanaysa ma tiisanti culus tahay way way hodanay marka in markii aad xafiiska timaado wax badan badan baanad la qabsanayna shaqaale kugu cusub dad kugu cusub shaqadana iska challengeedu ama ciriirigeedu badan yahay oo aad iska dabuulay iska ha adigu laakiin in laga gudbo baa muhiim ah aniga markii aan TV-ga qaranka imi waxa gacan isiiyay oo aad iyo aad isoo gacan qabtay een maxamed aqal xadi 8 sanadood ee aan shaqeynayay editing kala ma yeelanay maanta aan TV-ga imi ilaa maalinka maanta waa macallinkayga waa maxaa la yiraahdaa in waa qof in waa macallin buu yahay waa ii editing waa ii cameraman intii aan ka deegaarayay waqtigaan anuu cameraman yeesho TV-ga intii ugu soo dhaweeyay
heer xataa wuxuu gaaray sida waalidkii maxamed uu yacnaato intii soo garaca uu kuraahdo waa maxay waxaanad maanta qabatay de inaad hoos usii dhacdo mooyaane malaa korba inaad u socoto oo imika waxaad ismoodaysaa markii wax lagu tiltilmaamayay marka in aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa caqabadaha t v-gayga markii aan imi aan kala kulmay ma yarayn oo meel walba caqabada way taalaa laakiin goolka aan leeyahay iyo meesha aan ka socda iiga muhiimsanayd waxaan abaa lagu haya laabtayda ku qoranoon marnaba ilaabi doonin t v-ga markan imi qof kasta oo gacan qabtay sidaan hamigayga u gaari lahaa iyo ka go'naanshiyahayga dee laakiin haddaana aniga iga ima ninka go'naanshiyo maan gaarin hodanay hadalka haduu mid iyo laba lagama dhigo aqoontaa ka mida waxa weeyaan waxaa jira in warbaahino in dalkeenna jaamacad ma lihin meel wax lagu barta ma lihin laakiin waxaan nasiib u helnay aniga iyo in kaloo badanoo daawanaysaaba in aanu ka mid noqono dad qaata tababaro ay hay-adda free price oo imika media inki loo bixiyey ay bixin jireen deetana tababaradaasina aniga siinabahaan noloshayda wax badan bay iga dhiseen macalimiintii iyo kooxda free pricena aad baan ugu mahad celinaya waayo dee noloshayda qeyb ka mida ayaan ku soo qaatay adayg dadaal badan markaad wixii u boholiyoba isaad aqoon u baahan tahay dalkaagina jaamacadaad ka baratay aanu ku oolin qof kasta oo wax ku geliya waa wax laabtaada ku yaala ku sawira waayo meel baad ku socotaa gool baad leedahay halkaa ilaa aad gaadhana dee inaad dib usoo eegta maaho qofka tusaale ahaan hodanay orodka markaynu daawanayno horay dadku u socdaan waa la yaaca waa la isbarbargalaa dee dadku halkay eegaan horay eegaan ma jiro qof dib eega qofwlkalacalaamadiyeydee haddii aynu hablaynonay halkaynu calaamadsanay uun aynu ku soconno waynu gaadhinay laakiin haddii dib uun aynu eegnaynu caqabadaynu kasoo gudubnay iyo tartan kii naga dambeynu soo dhaafnay un caqabad kugu ahaado tirahda kiiba ay daba socdaa dee weligaa meel ma gaadhaysid war beena maaha laakiin dee dumarka waxaas oranaysaa marka qaar nisaagii lagu sheegaya waa dhawaa markasta cabashadoodii way badan tahay laakiin hodanay halkaa waxaan odhanayaa waxa weeyaan raggu ta aynu iminka marna tu ka daran bay maraan midiyaha ku jira warbaahinta ku jira ilaa usaynab ragga hadduu maanta midi uu noqdo wariye midbaa garab istaagaya markaad joogta goobta shaqada waynu joognaa maad aragtay weli gabadh ee noqotay madax barnaamijyada waa iminka su-aalaha inoo yaalla inoo soo socono soomaa waynu garfaynaynaa laakiin taasaan doonaya hodanay inaan kuu dhammaystirto waxa weeyaan hodanay baahi badan xagga hablaha saxafiinta way haysataa taa layskuma hayo hablo badanoo saxafiini taageero kama helaan reerkooda taageero kama helaan haddii guryo leeyihiin raggooda ma sheegayno midka iyo labada lagu garab istaagay laakiin waxaynu ka hadlaynaa guud ahaan hablaha saxafiinta weliba anigu waxaan ka hadlayaa hablaha soomaalida hadday tahay jabuuti hadday tahay maxaa la yihahdaa buldan hadday tahay muqdisho hadday tahay waan arkay in badanna waan tababarhaan la soo galay waan iswaraysanay ka dumar ahaan baan iswaraysanay intaynu inagu qabno dumarkaynu kala wadaagnaa inay caqabada jiraan oo mushahar la-aani jiraan oo wax badan oo adag oo duruufay ay jiraan anigaa og laakiin hodanay haddii aynu dhegaysanno caqabadahayna haysta dee weyn halkaa aynu taagannaynu ku hadhaynaa oo gaadhi mayna halkan calaamadaxal calaamadii waxaan usoo jeedinaya anoo fursadan ka faa'iideysanaya oo aan weliba si adag ula hadlaya nimanka ama maxaa la yidhahdaa madaxda goobaha warbaahinta inantu lama mid aha inanka xaggii awoodda waa kala mid oo way ka karti badan tahay oo 8 saacadood iyo 12 saacadood bay shaqaysaa oonay laloolin oonanay siday namada shaqada ka bixin laakiin xishood baa jira ixtiraam baa jira dhaqan baa jira inantu ma dhex ordi karta ragga markaan leeyahay shaqadii haa laakiin xaggii kharashka inan raggii way ishaxaadayaan waxbay isweydiisanayaan in goobihii kalay tegayaan kamaradoodii ku shaqo tegayaan inantii way imanaysaa halkana imanaysaa iyadaa lafteeda ciduumay diida inay kamaradeeda ku shaqo tagto laakiin xishood baa xidhaya hablaha raggu hoos ha u ogaadaan way ka labis badanyihin koorku hebel warka ku galu hebel kale ku galaya ayay kala bedelanayaan laakiin adigu markaad inan tahay marka horeba dee isqurxin iyo isdhaldhalaalin dumar baynu unay talabaad waxaad moodaa markaad barnaamij sii gelaysaba inay muhiimad gaaray ku saaran tahay xagga labisaad wlibafiirsanaysaa weliba hodanay halkaa maanta hablaa waxaan leeyahay waxbayaynaan labiskeena ku mashquulin quruxda ilaahay baynoo dhaliyay inaynu wada wadnaana inta guriga aynagu filano markaynu shaqada ka raaxano mar waatanu isteen weyno wuxun baynu isku wadnaa ee aynu ku mashquulno si aynu goolkeena u gaarno iyo halka aynu ku socono waa tahay waa taladaad u jeedisay gabdhaha saxafiyiinta qoladan ay u shaqeeyaanna waxaan leeyahay habluhu xagga mushaq
حرك رجع كلامه مد أه وجاد إنه ترير بيو صار شقة تكتها سيدا أدوك رهرو بيلسي قاركو دهني رهرو عيد كلامه بيلين إنه يضو شقة أي أتما ده سيدا شقوي كلامه أيو قبته هذا ترى الله بس نضد بلا مشي حركو شقة حتى أديك الضمير كهجي بس بدل إياه كنينها بركا جاب كست يقف كستو إم كيد أوني وحن صوت شيء دنيا سيدا دنيك أوتي حكليني سو يا دول يا ذهيك مرضك كصار شقة صار العك تور كبر قاس أو يسوي كوه خص بينا مشي حركو يسو يضو كوه خص بين لكن كين كحيران تأجره oo marka dinan ta shaqada qoreyso ka fikirinay u baahantahay gaari ay si raad iyo soo raado inay makeup u baahantahay tv baad soo shaqo galisay inay u baahantahay dadkii martida oo ah wixii ay siin lahayd biyeeyo sharaab haday noqoto inaad ka caawiso barnaamijkan si aad barnaamij qurux badan masuulbaad u hesho adiguna iyada qurxi oo goobti in loo diyaariyo farsamiyaqaanada inay hagar baxaan barnaamijkeeda in loo edit gareeyo qalbiga laga shaqeeyo laga qurux badnaada inaanu daahiyo qurux badan ku xirano goobahan waxa ka fiican in qofka ino shaqeeya aynu qorxino caqabad rag iyo dumar buu loo sameeyay dumarkuna way uga sii jilicsan xishood ba xiraye xishoodkuna waa sharaf ee habla hal ogaadan leey mahadsan tahay in sini taawadeyal wali waxa ku guda jirnaa barnaamijkeena hal doorka haweenka oo ay marti igu tahay wariye seena maxamed abdii kulli in seena su'aaluhu way sii socdaan aadiyad in waxan leeyahay farka ma qodna waa sax in dhankii haweenka waxa jira haween in iyagu in haweenka weynaha suxufada Soomaaliland milayhiin goob urra u gaara in ha hodanay uu jiraa urur u gaara hablaha saxafiyiinta Soomaaliland ee soolja ee aan dhahdo urur u gaara hablaha saxafiyiinta wax weeyaan wajiga haye uu jiraa in waa meeshan anaga laftayadu ka soo karnay salaanka haye in laakiin waxa jira aragtiyo badan oo lagu kala duwan yahay haye hadii la doonayo in horumar la gaaro waa in waxa saxda ah laysto saa oo laysugo wanaag la qabtana laysugo hanbaliyeya dhibaatooyinka jira ama weaknesska jirana laysto saa wana hanbaliyeenaya ururka haweenka wada shaqeyn fiican baan leenahay hadana ka soolja ahaan in waxaan si ka codsanaya in la balaariyo oo sida ay raguba u tashadeen ay u balaariyeen ay ururadoodii doorasho ugu sameysanayaan ay si bedelayaan saddexdii sanaba nin u qabanayo in ururkeenu ka dhex muuqdo dumar baynu nahay anaga inaan rag la shaqeyno waxaan nooga sii markasta aanu muhiimada saarnaa inaan dumarkana la shaqeyno waxaan diyaar u nahay anagu inaanu maxaa la yiraahdaa gabar kasto saxafiyad haddana ururinta saxafiyiinta ee Soomaaliland inaanu gacan qabanno horumarino idinkuna waxaan idinka codsanayaa in sidii ururadu kale ay doorashooyinkooda u qabsadaan loo qabto in sida ay ugu siman yihiin ururka saxafiyiintu ururada kale ee jira loogu sinaado wanaaga aad qabateenna waan ku hambalyeynayaa waxa jira siinab in hablo in saxafiyiina oo cabasho baraha bulshada ku qoray oo sheegay in ururkaas oragaar u toobaro oragaar wax u qabto hablo min waxay ugu simwayeen hablaha de kolay su'aasha in la weydiiyo aad bay iyagay aad muhiim ugu tahay in anagu imika kama midhi kama midhi laakiin hadana aan walaal ku dhameeyo anagu kama midhi imika ururka saxfiinta Soomaaliland ee Soolchaan minbarka ahay kor ahaan wada shaqeyn wanaagsan baan naga dhaxaysaa in hablaha waxaan leeyahay cabashada baraha la soo marinayo waxa ka muhiimsan wada hadal in la isugu yimaado in sharci u diidaya ma jiro hablaha saxafiyiinta maanta Soomaaliland in urur sameystaan hadii ay ku qanci waayeen ururkii jiray in urur kala sameystaan sharci u diidaya ma jiro sida iyaguba u dadaaleen in urur u sameystaan in iyaguna sameystaan aad iyo aad bay qurux badan tahay hadii ay ku qanci waayeen hadii wada hadal ay ku qanci waayeen qolada madaxdana waxaan leeyahay intaynu kala ururay inaga kooban baynu kala sameysan lahayn waxaan idin soo jeedinayaa inaad hablaha maxaa la yiraahdaa la hadashaan markasta cabashadooda dhageysataan oo intaan inaga bixinayna websaydada iyo gaarin goobaha kale inaad inagu dumar baynu nahay haddaan inagu cadow isku noqono horumar ma gaarayno in marka ururkii la balaariyo in maxaa la yiraahdaa siyaasadiisina hablihii laga dhaadhiciyo wuxuu shaqeeyaa waa hablahan cid kale mas-uul kama aha hablahan uu maxaa la yiraahdaa wax ku yahay uu huwan yahay sidaan anaguba magaca guud ahaan u huwanahay marka anaga ururka wada shaqeyn fiican baa naga dhexsan waan soo dhaweynayaa waxaan halkan u marinayaa hablaha saxafiyiinta han yeesha oo hore u socda qolada madaxdana waxaan leeyahay wada shaqeyn wanaagsan haro hawshaad haysaan hawl fudud maaha waa hawl adag waa hawl u baahan maxaa la yiraahda in laydinla garab istaago ka ur ahaan anaga waan idinku garab taaganay ka habla ahaan in laydinku garab istaago waad mudantihiin muddo dheer baad soo jirteen idinka laftiinuna dhageysta oo qofku haddaanu feedbackiisa ama dhaliishiisa dhageysanin horumar ma gaadhee dhageysta oo waxay hablu ka cabanayaan in maxaa la yiraahdaa oo ka jaahil saara oo hadday doorashooyin rabaan doorashooyin ha la qabto waa sax in doorasho la qabto in la tartamiyo in ururku waa wuxuu u furan yahay marka anigu
mar hadaan laba imi ka mid ahayn hablaha iyo ururka waxaan u soo jeedinayaa in meel dhaxal isugu yimaado in wada tashi la galo in wax walba ay ka muhiimsan tahay hadafka aynu leenahay haweenku maalinba maalinta ka dambaysa haweenku way soo badanayaan saxaafadu way ku soo badanayaan caqabadaha challenge-ka halkii bay joogaan marka waxaan leeyahay horaha loo socdo in gacmaha la isqabsado fiirfiirsiga eegidana hal iska daayo hana la isu tanaasulo dee ururkiina hablay ha dhageysto hablayna ha yeeshaan horaha u socdaan kulay in Zainab qof wariyaha lagama eed baxday hadalkiisa iyo kulay maanta waxa ay noqotay barnaamijkii inaan adigu ku dhageysto kowday laakiin mid baa jirta haye in waxa tahay in Zainab kahan wariye ka hawlgala in wasaaradda wafaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland sidoo kale in idaacadda radio Hargeysa ka hadasha oo xiriiriye ka tahay in haddii aan ku imaado shaqsi ahaantaada in wax jira markaad hawlaha leenahay qofku madadaalo sameeyaa adigu inta badan waxaan kugu arkaa markaad daacad oo kale ku jirto in heesaha in ayaad qaadaa in maxaa sugaantaad isku wanaagsantiin in horta hodanay in sugaanteennu markasta waxay ka hadlaysaa marxaladda markaad taagan idaacadda markaad xiriirinayso horta brograama kala duwan baan ka qabtaa oo xiriirintu kama tahay shaqada idaacaddu aad bay u fara badan tahay waana halkan shaqada wasaaradda ka bilaabay mas-uuliyiintaydiiyo iyo shaqaalahayga aad baan halkan uga salaamayaan oo kala reebin wasaaradda markaad shaqadii soo gasho lixdan idaacadda fura tobanka habeenimaan xidhaa dad bay dhageysanaya barogaraamadan ay ku xidhan yihiin lixda marka idaacadda furo dadku waxaan u sii sheegaa barnaamijyada caawa dhageysan doonaan in tusaale ahaan imika markan idaacaddii joogo in ku soo dhawaada dhageystayaal waa baahintiina aan isugu ima jirnay saacadda marka lixda tahay 15 caawisnimo ayaan ku sii wada caawin doonaa hawada barnaamijyada caawa inoo qorshaysan ee habeenkan oo kale aada dhageysataan qaarkoodna xiisaha leeyihin taxanaha inoo ah waxaa ka mid ah barnaamijkii fankii sugaanta barnaamijkii maqashii imada daali sidoo kale barnaamijkii dhallinyarada barnaamijkii xulashada markana taxo waxaan leeyahay 24 saacadood ee ugu dambeeyay daafaha dunida wararkii ka dhacay iyaga laftooduna meesha kama muuqno oo dee waan idin soo gudbinaynaa intaan hawada kuwada jirno sugaantii madadaaladii casharkii tafsiirka qur-aanka 10 saacadood wixii aan wadayay oo dhan 4 saacadood ayaan bulshadiisa ugu sii bandhigayaa deetana qof kasta barogaraamkii uu lahaa caawa furitaankii idaacaddu ku sii dhegaystay inuu caawa barnaamijkiisa jiroonu ku hoos kacaynin sugaantay noqotay markaan kusoo dhaweynay yan leeyahay maanta maxaa la yiraahdaa waxaad ku soo dhawaataan heestii maxaa la yiraahdaa sidaas oo kale adigoo luqad heestii eriyada tirinaya kuma taa hodanay sawdigan madadaalaabaad meeshii joogtay idaacaddii dadkii baad isku xiraysaa deetana waxa weeyaan waliba waxay khibrad ku leeyihiin dadka radio Hargeysa ka shaqeeya wax alla waxa fanaan heesa erayada cidda leh iyo maxaa la yiraahdaa heestaa qofkii riwaayadii ku jirtay maxaa la imika matalam aan kuga soo qabtaba riwaayadii fiyaakhira dadka hees ka mid ah wada soo deynaysaa waa inaad sheegtaa heesta ay markan dhageysanayaan inay tahay heestii Sahra Axmed Jaamacay qaadaysay weliba aad uga siira sheeg soo tiraahdaa dee sidii markii aad daawato kale heestan markan idiin soo qaadayna bal aan idiin sawira dhageystayaan Sahra oo markaa ahayd jilaaga fanaanada aktarada ka ahayd oo dhudii oo kale ku matalaysay markaa heestiiba dadka usii macnaynaysaa dadkiidacaddtahaysinkaadhexgalaidaacad markaa tahay waxaad doonaysaa inaad dhegti uga sawirto qofka riwaayadii adiga ugu dhex jiraa wakaa hadalkuba intaas ku kubay dhegta unbaa dadka aragtay aad rabta inaad ugadhigto TV-ga laftiisuna de xiisu leeyo aniga kaaga warramo barnaamijka dhallinyarada 5 ugu dambeeyay qaban jiray barnaamijka fanka iyo sugaanta barnaamijka hixi la yidhaahdo imika wado wararka reportwaxaa ku xidhanahay barnaamijka sugaanta ah ood sideyso aad iyo aad wuu jiraa isaguna wuu jiraa adiga ayaan kuu soo noqonayaa markan gebagabadii barnaamijkana marayna waxaa tahay suxufiyad higsi badanna waad waday saad sheegtay 8 ku jirtay laakiin intaad saxaafaddii halka haya dhigtay ayaad jaamacaddii Hargeysa ka dooratay bolitika siyaasadii maxaad u dooratay siyaasadda maxaad u baran weyday saxaafaddii oo kale wiil takhasus haddaad heli karto maxaad u baran kar weyday goobihii kale educationki faculty-yadi kale ha noqoto ICT waxyaabo badan bay jaamacaddu leedahay si kooban hodanay haddii aan kaaga jawaabo anigu waxaan dhigtaa jaamacadda Abaar Sotaj sanadkii 2 baan ku jiraa sababta aan u doortayna waxa weeyaan jaamacadaha dalkeena ku jira dalkeena Soomaaliland 30 bay kor u dhaafeen mana dhigaan saxaafad cid maanta uga baahi badan inay dhigaana ma jirto
وحلا دجا إن محل فكلتي أم علماء عن ذل قبل جاش قاين كرني وما أنت مقل أنت ينكم مقل لي أي ساقة تين ودجيان وحتى ماشي لجاش قاين لها أي نجرن ينبع صح فضنا ما أنت وحلا جو عن أنت أقول أن شقذنا قبنا ينقون مالها حل مربع شانس الهلوة توتسن أي كيو ضدك كبحي أيو كليا يمك كهستا قايب كلنا الله بدي كوني لبيه طبعا كبي كبحتو شامع baa dirq qosisay mana badno waa laba qof oo kaliya wixii aad ku shaqaysanaysay hadii aanad garanaynin ba in ama aanad takhasuskiisa haysanin maxaal caalamkii bulshada la hortageysa tababaro badan oo ka qayb galay ba arinta laga hadlay waxaan soo jeedinayaa mas'uuliyiinta jaamacadaha imika idaawanaya hadda doonaysan dalkeena inuu hagaago hadda doonaysan in horumar gaarno muraayada laga daawado waa muraayada TV-yada si ay aqoon u yeeshaan dadkeena saxaafada ku jira kusoo kordhiya maanta imo oran karaan waxaan haysa macallin aan macallin ma waxay doonayaan jaamacadu inay inta dabada kasoo kalestaan macallimiin ay raadaan dhaqaale uma hayno dalka imisa qof baa jooga sideetan waxa jooga dadkii 40 sanadood saxafada soo baranay waxay tahayna garanaya oo ka caawinaya in theory iyo practical aan hadda dadka Soomaaliya ugu sheegay inta badan waxaan jecelahay in af Soomaali lagu hadlo markay in oo maxaa qoraalkii ka caawinaya gacantina ka tusay wixii la qabanayo kamaradaha iyo TV-ga soo dhigay saxafi tayale hadeen doonayno jaamacaduhu ku dadaalaan aniga maxay ugu kalifay 3 sanadood ayaan iska fadhiyay oo wax kale baranay oo mar jaamacad argisa diploma ka diyaariyay maxaa la ilaa saxafada aan meelaha kale galiyay way saxafada dan jecelahay markaan arkay inaan garanaynin de qof qeyrkay maxaan kula tartamayo shahaado haysta waxaan go'aansaday inaan ila master diyaariyo oo aan wax kala barto oo shaqo kala barto wali waxaan soo jeedinayaa dadka daawanaya saxafintaana ha ku eekaanina saxafada kaliye wax kala na barta oo isku day inaad shaqooyin kala qabataan sax in tagabagabadaana waxaan doonayaa inaan ku raaciyo malaha waa su'aasha kugu dambeysay tii tababarada haye in waxaad ka warhaysaa in hodanay dalkeena iyo waxaan soo mar aan soo magacaabnay in markaas goobta shaqada TV-ga la joogo in inta marka aan mas'uuliyad loo magacaabin taana wan hakii hadan taasi kooban waqtiga inagu sii yar aynu u soo yara koob koobo in horta maxaa u diiday su'aash waxdi maxaa u diiday hablaha saxafiyinta in ay mas'uuliyiin noqdaan waxa u diiday laba arimood iyagii oo aan xal lahayn halkaa ku gaadhaan hadii jiraan caqabaduhu ay hoos u dhigayaan iyo ragii oo aan u ogolayn gabadh maamusho hadalka dumid iyo laba laga ma dhigo labada arimood oo kaliya dumarku noqon lahayn labada arimood xalkoodu wuxuu yahay mid waa iga codsi mas'uuliyiinta TV-yada haysta inay hablaha dhiirigeliyaan oo ay inta inaan kiraay shilay inaan imkaaniga kala hodanay oo shaqeynay muddo ayaa inaan imanaya waa sax wuu iga karti badan uu shaqeeyay waxa in waa la magacaabaya aniga in la dhiri galiyo maxaa diiday oo la magacaabo hadda hadana shaqadii aanan markii hore ku fiicnayn waxaan ku fiicnaanaya markii la magacaabo ee maxaa la dhiri galiyo laakiin kuwii go horeeyay hadana mas'uuliyiin ahayn waxaan aniguna niyad jab halkaas ka imanaya bal hal la arkaa hablaha wax qaban waaye idinku weydinkano 19 TV baa dalka ka jira intaas in idaacad baa ka jirta waxa ka jirta intaas oo journal bal hal la arko ay maamul inta ku dhawaaqay raad maanta anagu agaasimo waxaan u garanay hodan inay TV-ga ka noqoto inay Seenab ka noqoto inay Heblaaye ka noqoto hal la arko marka taa la arko hablu markay shaqaysan waayeen hal la arko laakiin inaad dadaalayso inaan shalay imiinta lagu soo duqo iyadoo dadaalayso dadaalkii wado uu kaba dheereeyo deniyajimintaas ugu filan hablahana waxaan leeyahay inaynu ku mashquulna labisaad iyo inaynu ku mashquulna hawlo yar yar oo waxa ka muhiimsan inaynu gool nahaano goolkeena inaynu gaadhno haddii bilaa hadafta xataa ma noolaan karaysid noloshu hadaf bay u baahan tahay maamul iyo meel aad ku socoto taa ugu dambeysa ah walaaltiyadii weydiisay tababarada way jirtaa su'aashaas in waa runtaa walaal waxaan ka qayb galay laba tababar wax in hablaha u qabtaan ku diyeey ha laba tababar baan ka qayb galay midkii ugu dambeeyay imkan ka soo noqday Nairobi ka dhacay midna wuxuu in su'aashaasi ha in su'aashu in ka dhacsanaba su'aashu hore ku waydiin ku khaldayay in daawadeeshu ka raali gelinaya waxay ahayd intani inaad ka qayb gashay ee seminaarada Nairobi oo lagaga hadlayay oo waliba in sidii hablo madaxa noqon lahayn madaxa noqdaan ta kala caqabadaha ka hor imaadu ay ahaayeen haweenku in ragoodu ma dhiri geliyaan oo dumar ahaan ka gabadha saxfiyad tahay ninkeedu wuxuu ku qasbay ama inay ka hadhaba amaba inaanu garab istaagin een dadka qoladii dhalinyarada ahayd baad iskaaye maanta iskaaye horkeentay in horta walaalo waxaan ku horeynayaa in aanay ragu dumar ka wagalayn waxaan soo jeedinayaa ragga dhalinyarada ah ee daawanaya ee qaba ama sugaya ama la socdo habla saxafiyina inay ku dhiirigeliyaan shaqadooda inay ku garab istaagaan si kooban shaqadan saxafadu waxay la mid tahay shaqooyinka kale
waxa laga yaabaa ayay ku yara xantaa ragga hablahan gursada waa hinaasiin moogala war inan kasta marka shaqadeeda tagayso way labisataa inan kasta marka goob ka hadlayso way labisataa waxbaha ka warwarina kaba is ururin badan ba hablaha kale hablaha waa ayo farta ku godan marka ku garab istaaga sharaf bay ku tahay gabadhaada inaad garab istaagto shaqada ku dhiirigelisa taa walaal toobarada in aan ku qayb galnay way jirtaa sanadkii hore Uganda kaga qayb galay sanadkan waxaan kaga qayb galay in Nairobi dalka Kenya Virginia qaar kalena inaan ku qayb galno waa dadaalkan ugu jirno inaan hablaha dhiirigelino khibrada aan ka soo qaadanayna Virginia hablaha intaan la kulano inaan markasta uga faa'iideyno inaan gacmaha is qabsano inaan dhaqankeena ilaalino dhaqan baynu leenahay inaan kasta reer bay ka soo jeeda inaan kasta dad bay leedahay walaalkeed baa daawanaya asxaab baa daawanaya in walaalkaa kugu faano adiga sharaf ku taynaanta saxafiyada iyo inaan kasto shaqaysa inaan kasto shaqaysay inaan kasto daawanaysa ma in sharafteeda ilaalisa iyada sharafii ugu jirtaa in maxaa dhaqankaaga diintaada inaad ilaaliso waxa weeyaan markaad muraayad ka soo baxayso diintaadii baad ka turjumaysaa dalkaaga baad ka turjumaysaa dhaqankaaga baad ka turjumaysaa waxa aad sameysaa waxay saameynayaan hablaha bulshada dadka ku nool waay TV-gan meel fog buu gaadhaa labiskaaga iyo hawshaad ku jirtaa waxay ka turjumayaan dalka caalamku in dalkeenu sidaa yahay aynu ku faano dhaqankeena iyo diinteena ugu dambeyn waa tahay daawadayaal intaas aan ku soo gabagabeynayaa waqtigoo ina hayseenay awgeed daawadayaalintan barnaamijkan barnaamij lamada dib u kulmi doono waana hodan isxaaq jibriila si gaarna ugu mahadnaqaya nagiim siciid cismaan dhammaantay dhammaantiin waxaa idiinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu